dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Galkacyo ayadoo ciidamadu ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayay labada maamulna midba midka kale uu ku eedeeyay inuu ka dambeeyay dagaalka ka dhacay magaalada Galkacyo warbixintan waxa dhinaca koonfureed ee magaalada Galkacyo inoo soo dirtay wariyaha Firdowse Maxamuud Sahal dagaal u dhaxeeyay ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta mar kale dib uga qarxay xaafada Garsoor ee galbeedka magaalada Galkacyo halkaas oo mudooyinkii dambe ay dagaal ku dhaxmarayeen ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug dagaalka oo markii hore ku bilowday rasaas goos-goos ayaa mararka qaar dhinacyada isku haya halkaas waxa ay iswadaarsanayeen hubka culus iyadoona la xaqiijin kirin qasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay maadaama halka la isku hayo guud ahaan ba ay faaruujiyeen dadkii shacabka ah ee halkaas ku noolaa wararka laga helay goobaha caafimaadka magaalada Galkacyo ayaa ku waramaya in dad qaba dhaawacyo kala duwan halkaas la gaarsiiyay dhanka kale gudigii Galmudug ay u soo xil saartay xalinta colaadda magaalada Galkacyo ayaa ku eedeeyay dagaalka saaka markala dib uga soo cusboonaaday magaalada Galkacyo maamul goboleedka Puntland waxayna arintaasi ku macneeyeen in Puntland ay horay uga soo horjeesatay inay soo harfaristaan ergadii laga soo kala magacaabay labada dhinac Burhaan Warsame Cigaal oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Galmudug oo ka mid ah ergada u matalaysa Galmudug dhinaca dib u heshiisinta magaalada Galkacyo oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Galkacyo ayaa sheegay in Puntland ay dagaalka ku soo qaadeen ciidamada maamulka Galmudug ee fariisimaha kula galbeedka magaalada Galkacyo ayaa haddana maanta oo taariikhdu ay 20 bisha waxay soo qaadeen ciidamadoodii weerar soo qaadeen magaalada Galkacyo madaafiic ku garaaceen hub waaweyn isticmaaleen dagaalka maanta ay wadaan waxaan u sheegaynaa in umada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba nimankaas inay dagaal cad wadaan isla markaana ujeedada awal bay u diidayeen wada hadalka ay ahayd inay mataqaana ay magaaladan dib ka horiyaan dadka mataqaana ay nimada u diidan dadka ay mas'uuliyad u hayaan oo de madaxda u yihiin aysan maartay lix jacal ka haynin culadna ay horunayaan waxa kale oo jirta oo in la xusan mudan hadda waxay ka shaqeynayaan hantida qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Galkacyo xarumaha ku yaalay inay u gadaayaan colaadda Galkacyo ay u gadaayaan sida xarunta xirada kabka oo ku taala magaalada Galkacyo sidoo kale xarunta hore ee booliska degmada Galkacyo waxaan ognahay hadda war cad aan haynaa inay mataqaana ka shaqeynayaan sidii ay hantidaas qaranka oo dadkii markaa deganaa ay ka barakaceen ay rabaan dadkii intii ka barakacsan yihiin inay mataqaana ay rabaan inay ka faa'iideystaan oo hantidaas dadweynaha ay ummadda ay u isticmaalaan dagaal sokeeye iyo waxaan loo baahnayn maanta shirkana jira intaas ku saabsan yahay waxaan sheegaynaa anagu wadaanahay Galmudug wafdiga la soo diray golaha wasiirada inaan diyaar u nahay nabadgelyada iyo in la wada hadlo iyo wax walba lagu dhameeyo miiska wada hadalka taas baan diyaar u nahay waan soo dhaweynaynaa hase ahaatee haddii nimankan colaaddu ay sii wadaan ama mataqaana ay sida u fakarayaan kusii fakaraan Galmudug waa isdifaacaysaa shacabkeeda iyo deegaankeeda waa difaacaysaa dhanka Puntland wax warakama uu soo soo bixin oo ku aadan dagaalka maanta dhexmaray ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug marka laga tago eedeyn ay horay u jeediyeen taasi oo ahayd in maamulka Galmudug uu hurinayo colaadda magaalada Galkacyo Firdowse Maxamuud Sahal warbaahinta SBC Galkacyo